la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee dhanka siyaasadda Salaad Cali Jeelo oo maanta shir jiraayad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay shirka dhawaan lagu soo gabagabeeyay magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya kaasi oo lagu dhaleelsanaa dawladda Soomaaliya. Salaad Cali Jeelo ayaa waxa uu sheegay in shirka lagu soo gabagabeeyay magaalada Nairobi uu ahaa mid lagu duminayo dawladda Soomaaliya isla markaana beesha caalamka la tusayay in Soomaaliya ay dhibaatooyin ka jiraan. Arrinta Nairobi ama shirkaas ka dhacay waxaaba duminta kooba in lagu shiro dalka dibadiisa in lagu shiro ee siyaasad looga hadlo ee la fariisto ee la yiraahdo annaga dalkeena yaan cabasho ka nahay dalkeenu ceebtaan uu leeyahay madaxdeenu dhibaatadaanay wadaa laakiin shir la isugu imaan ummad Soomaaliyeed isugu imaanay waqtigan Soomaaliya dawladnimadeedu ay iido halkii wax ka raadayso meesha ka baxaan waa xukuumad ma ogtahay waa hadda socda oo dawladnimada wadnaheedu waa xukuumadda oo laga rabo shay walba adeega bulshada amniga siyaasadda iyo dhaqaalaha iyada laga rabo waxa muhiimka ah waa iyaga meeshaha laga bixiyo ee hadda kadib xukuumad hal aasaaso idoo dawladda inteedii badneeday ay qaadatay muddadii 4 sano aheeday 2 sano iyo ay marayso wuxuna 4 sano ay yihiin taas marka waa kalimatul xaq yuriidu bihal baadil waxay rabaan marka dawladnimadii dhaweedba inay isku qarbudan laakiin waxa dhan ay ku wajahan yihiin marka muhiimadu waxa waaye marka waxa laga rabaa inay yiraahdaan nidaamka doorashooyinka aan ka hadalno dawladda dhexe iyo mataqaanaa dawlad goboleedyada gacmaha sidii la isu saari lahaayeen oo ay faham guud loo wada qaada lahaayeen ay tala ka bixi lahaayeen waxay tala ka bixi lahaayeen sidii argagixisada loola diriri lahaayeen wax allaala wixii ummadda Soomaaliyeed u dana ay ka hadli lahaayeen maxaa yeelay marka iyaga meeshi wanaagsaneed oo talada laga raba cagta saari maayaan meeshi lagu jabayo bisay tilmaamayaan dhanka kale Salaad Cali Jeelo ayaa waxa uu sheegay inay jiraan siyaasiyiin doonaya inay burburiyaan dawladda Soomaaliya isla markaana shacabka Soomaaliyeed waxa ugu baaqay inay midoobaan oo iska ilaaliyaan kooxaha argagixisada sida uu sheegay waxaad ogtihiin maalmihii la soo dhaaf in qarbudaad iyo qaraxyo iyo dhiigga Soomaaliyeed oo la daadiyo inay argagixisadu ku howlaneed isla markaasna ay damcinayaan inay dalka Soomaaliya ay dawladda Soomaaliya ay ku wiiqaan taas runtii aad iyo aadaan horay uga hadalnay aad iyo aadna waxaan uga mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed hadii ay yihiin kuwa mataqaanaa ahlu xal wal caqdiga ah iyo kuwa maanta mataqaanaa professionalka ah ama kuwa mataqaanaa in ay horta wada jirkooda ilaaliyaan midnimada wax walba midnimada wa'tasimu bihablillahi jamii'an maasha ilaahi kaliya midnimada waa asaaska kooba numberka labaad waxa jira oo hadda Soomaaliya haysto ugu daran waxa waaye hadmu diin biismi diinta dumi idana ku isku dumi waxa la yiraahdo shacabka Soomaaliyeed marka waxaan ugu baaqaa diinta dadka dumaayo magaca diinti haddana ku dumaayo inay ka foojignaadaan waa argagixisada waxay wadaan oo arag oo ay leeyihiin diinaan wadna waa diinta dumi magaceedana ku dumi diinteeda ku dumi arrinkaasna inay digtooni ka qaataan iyaga hadalka la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee dhanka siyaasadda Salaad Cali Jeelo ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo maalintii shalay ahayd shir lagu soo gabagabeeyay magaalada Nairobi kaasi oo lagu dhaleelsanaa dawladda Soomaaliya. Farxan waa mahadsantahay. maamulka gobolka Banaadirna waxa ay sheegeen in la diyaariyay kumanaan askari oo loogu talagalay inay sugaan amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya inta lagu guda jiro bisha barakeysan Ramadaan oo nagu soo fool leh wariyaheena Shamis Xasan Haaruun ayaa warkaan inoo faahfaahinaysa. gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaariyay qorshe cusub oo lagu adkeynayo ammaanka caasimadda inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ee foodo inagu soo haysa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaariyay 3,000 oo ciidamo booliis oo si gaar ah loo tababaray inay ka shaqeyn doonaan sugidda amniga caasimadda iyagoo jidad kasta iyo xaafadaha magaalada Rondo ku sameyn doona waxa uu sidoo kale gudoomiyuhu ugu baaqay shacabka reer Muqdisho inay la shaqeeyaan ciidamada cusub isla markaasina ay ka qayb qaataan xasilinta amniga caasimadda hadda sanadka 2019 kana barnaamijka xasilinta aan u bedelnay barnaamijka sugidda caasimadda oo iyadana diirad xoog leh la saaray 3,000 oo ciidan booliis ah oo nadiif ah oo ka fog arrimaha muqaadaraadka ama qaadka ama dhaqanka xun ayaa la diyaariyay tababar muddo la siinay iyagiiba hadda la howlgeliyay waxaan wadnaa barnaamijka dariseynta oo runtii gobolka Banaadir iyo guddiga wacyigelinta heer qaran iyo dhammaan bulshada aan ka wada qayb qaadanayno intaas kuma ekaanay hadda isbuucan ayay ahayd markii 3 degmo aan dhaanay howlihii waa socdaan laakiin weli dadkii ma arkayaan resultiga loo baahnaa 3 degmo ayaan si tijaabo ah
heshiis ula galnay gudoomiyihii iyo guud councilkii isu keenay xaafad walba sidii degmo muxuu ahaa neighborhood watch scheme wax loo yaqaan darisaynta 10 guriba iyo 50 guriba heshiis waxaan saxiixnaa inaan isu wada keenay inay saxiixaan inay 24 saac ay jidadkii roonda ku sameeyaan ciidanka booliiskii iyo maamulka gobolka iyo shacabka marka runtii dadaalo badan waa socdaan laakiin waxaan rabaa in hawshu aysan noqonin cali garle ciidiid garle hawshu inaysan noqonin kow laga soo bilaabo hawshu inaysan noqonin mid dib inoo dhigta waxaan rabaa idinkana arrimahaas oo dhan anoo hubo in mas-uuliyiintii qabanqaabisayna ay daraasadihii ama istaraatiijiyooyinkii idin hordhigeen rajaynayana hadda in waxaa soo saaraysaan iyadoo daraasad ku fadhisa gudoomiye Yariisow ayaa hadalkan ka jeediyay shirka culimada Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho maanta ayaa waxaa lagu wadaa in la soo gabagabeeyo shirkii culimada Soomaaliyeed ee uu kaga furnaa magaalada Muqdisho kaasi oo looga hadlayo sidii culimada Soomaaliyeed ay kaga qayb qaadan karaan nabadda iyo dib u heshiisiinta dalka ee la doonayo in laga dhaqangeliyo shirkaani oo maalin ka hor uu ka furay magaalada Muqdisho madaxweynaha dawladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaana la qorsheynayo in maanta uu soo xiro Xasan Cali Kheyre ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa la doonayaa in laga soo saaro qodobo dhowr ah kaasi oo wax looga qaban karo amniga iyo dib u heshiisiinta dalka shirkaani culimada Soomaaliyeed ee ka qayb galaysa ayaa waxa ay ka yimaadeen gudaha dalka iyo dibadiisa hase yeeshee shirkan ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya inkastoo shalay wasaaradda awqaafta ee maamulka Galmudug garabka madaxweyne Xaaf ay ka baxeen shirka kadib markii garabka kale ee Axmed Baasto lala casuumay sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso sargaal ka tirsan ciidamada maamulka Puntland ayaa lagu dilay meel u dhow magaaladaas wariyaheena Cumar Maxamed Soomane hayno faahfaahiyo warkan wararka laga helayo magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay sarkaal ka tirsanaa guutada commandoska ciidanka badda maamulka Puntland ee loo soo gaabiyo BNBF dad goobjoogayana oo ka agdhawaa goobta dilka uu ka dhacay ayaa warbaahinta gudaha u xaqiijiyay in askari kale oo ka tirsan ciidanka commandoska maamulka Puntland uu dilay sarkaalkaasi sarkaalka dilka loogu geystay magaalada Boosaaso ayaa waxa lagu magacaabayay Xasan Mire Jacayl waxaana sida la sheegay taliska ciidanka booliska maamulka Puntland ay shaaca ka qaadeen in gacanta lagu soo dhigay ruuxa ka dambeeyay dilka sarkaalkaasi waxaana taliska ciidanka BNBF ay shaaca ka qaadeen in askariga dilka geystay iminka la soo qabtay uu ku xiran yahay xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso halkaas oo su'aalo lagu weydiinayo warar madax bannaan ayaa sheegaya in dilka loo geystay sarkaalka ka tirsanaa commandoska ciidanka badda maamulka Puntland uu ka dambeeyay kadib muran soo kala dhexgalay isaga iyo askariga dilka ka dambeeyay khilaaf adag ayaa ka dhashay amar lagu soo rogay gaadiidka ka howlgala degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud Sharmaarke Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaya wasaaradda gaadiidka howlaha guud Galmudug ayaa waxay soo saartay maalinka darrada go'aamo ay maaragtay ku amrayso gaadiidleyda inay qaataan taargooyinka Galmudug isla markaana lagu furayo maaragtay in taargooyinkaasi ay qaataan cidii qaadan weydana tallaabo laga qaadayo deeto waxaa hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdullaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole waxa uu sheegay in amradaasi yihiin kuwa wax kama jiraan isla markaana aan ahayn taargadaasi mid la isku raacsan yahay oo Galmudug maaragtay ay wada qaadatay qolo gooni ah wato wuxuuna sheegay in aan la qaadan karin cidii lagu arkana maaragtay tallaabo ka qaadi doonaan intaas kadib waxaa maanta shirkiga ay qabtay gudoomiyaha dabcan lagu soo magacaabay madaxweyne Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaab Cadaado soo magacaabay dhawaan rakaaday waxaana uu sheegay in maaragtay amarradii ka soo baxay ka soo baxay gudoomiyaha degmada Cadaado Tootoole ama gudoomiyihii hore sida uu sheegay ay yihiin kuwo aan xal ka jirin gaadiidleedina loo baahan yahay inay qaataan amarrada ka soo baxay wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Galmudug oo ah in maaragtay taargooyinkaasi la qaato wariyaheena Sharmaarke Maxamed Maxamuud Suuley oo Cadaado jooga ayuu wuxuu nooga waramayay arrinta ku saabsan khilaafka ka dhashay amar lagu soo rogay gaadiidka ka howlgala degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud iminkana aan eegno gobolka Baay
roob mihigaana ayaa ka da-ay meelo kamid a gobolka baay iyadoona sidoo kale meelo kamid a gobolada dalkana abaar ay ka jirto. wararka ugu dambeeyana helaynan waxay sheegayaan in deegaan ka tirsan gobolka baay ay biriq dad ku dishay. waryaheena Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaana ka wareysanay. maxamed cali deegaanada inta badi gobolka baay waxaa ka curtay roobabkii guga deegaanka Buulafulay oo hadda gacanta ay ku hayaan dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab waxaa maanta uu ka daay roob aad u xoogan waxaana biriq ay dad ku dishay deegaankaasi waxaana ku dhintay ilaa hadda inta la xaqiijiyay hal qof halka dhaawacana uu marayo saddex kale. roobab mihigaan ayaa ka daaya inta badi deegaanada koonfur galbeed gaar ahaan gobolka baay oo hadda aan ku suganahay. marka aan u soo laabano khasaaraha biriqdan ee geysatay deegaanka Buulafulay oo ka tirsan gobolka baay dhimashadu waa hal qof dhaawacana waa saddex kale. sidoo kale waxaa xusid mudan in guriga uu ku dhacay in khasaare uu geystay waxaa sidoo kale la sheegayaa in ay jiraan burbur hantiyadeed oo ay geysatay biriqdaasi. sidoo kale maxamed cali dadkaasi ayaa waxaa la geeyey goob caafimaad oo ku taalla deegaanka oo ka tirsan gobolka baay inkastoo uusan ku olin haddana waxaa jira qaar ka mid ah dadka deegaankaasi oo samaystay farmasiyo ama goobo caafimaad oo dadka sida degdega wax usoo gaaraan lagu daweeyo. waayo deegaankan Buulafulay waxa uu aad u kaga magaalada Baydhabo waxa uu u dhexeeyaa degmooyinka Buur Hakaba iyo Baydhabo weliba ka ah meel duleedka ah